kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey warbaahinta calansida meediya xoga xasaasi ayaan kula wadaagayaa fadla nala joog oo subskraab saar qaybta youtubkayna warar waaweyn ayaa inoo soo socda oo aan falqaynaynaa isku soo laabasho wacan afhayeenka xamaas abu cubayda waxaan aaminsannahay ayuu yidhi in shan maxbuuso israa'iil ah lagu dilay duqaynta ay wadaan ciidamada israa'eil abu cubayda oo ah afhayeenka guutada alqasam garabka militaria ladhaqaaqa iska caabinta islaamiga xamaas ayaa ku dhawaaqay inay lumiyeen xihiirka ayla lahaayeen koox mas-uulka ah shan maxbuus israa'iil ah taasoo ka dhalatay duqayntii ay gumaystaha ka geysteen marinka kqaza abucubayda ayaa bayaan uu soo saaray ku yidhi waxaan aaminsannahay in maxaabiista israa'il ay u badan tahay in lagu dilay duqayntaasi shan rag ah oo magacyaashooda ay sheegeen alqasamna ayaa gacanta ku haysa ayay yidhaahdeen isla markaasina duqaynta yuhuudda ayaa lagu dilay ayuu yidhi abu cubaydaaaaaataycdamaugu banaa oo ciidamadii kummandoska yahuudda ayaa ay isaga baxay waxaana la sheegaya in halkaasi xasuuq ba-an ay ka qaadeen wararku waxa ay sheegayaan in ay isasoo xoojinayaan islamarkaasina ay mar kale ku soo laabanayaan saacado ka hor ra-iisal wasaaraha dalkaasi ayaa sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan asigoona la hadlayey madaxweynaha dalkaasi maraykanka guudada ka baxday marinka kase ee kummandoska goland ayaa la sheegay in ay halkaasi kala kulmeen xasuuq aad u fara badan si kastaba ha ahaatee saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta yuhuudda ayaa waxa ay sheegtay saddex kun oo ciidamadii aadka u tababarnaa ahaa in ay yihiin cuuriyaan islamarkaasina baraha bulshada ama warbaahinta lagu faafiyey saddex kun oo ciidamada yuhuudda ah ee ka dagaalamay marinka qaso tan iyo toddobadii oktoobar ayaa waxaa la leeyahay waxay ahaan doonaan kuwa cuuriyaan ah waxaa la leeyahay wararka qaar qaarkood ayaa u dhaawacmay dhaawacmo ah in xubinta taranka iyo qeybaha hoose in ay ka dhaawacmeen aysan weligood shaqay doonin waxayna ahaan doonaan rag dhaawac ah maadaama keliyaha iyo qaybahaasoo dhan ay fadhiisteen qaarkood ayaa baca ku kaadinaya amaba kaadida aysan kaadi karin ayaa laleeyahay maadaama xubintii taranka ay go'day taasina waa musiibo ku dhacday ciidamada gumaystaha ah ee yahuudda ah ee ku soo duulay marinka kaza dhinaca kale haddii aan eegno ciidamada israa'el ayaa ku dhawaaqay in afartan iyo afar askari ay kaga dhaawacmeen dagaalka marinka kase labaatan iyo afartii saacee la soo dhaafay iyagoo xusay in toban ka mid ahi ay yihiin dhaawacyo halis ahi ciidanka gumaystaha ayaa sheegay bayaan ay soo saareen in boqolideeanagaa isugu jira saraakiil iyo askar lagu dhaawacay dagaalada saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay arrintaani ayaa kusoo aadaysa xilli guutada alqasam ee garabka militari hadhaqaakha iska caabinta xamaas ay xaqiijiyeen in ay dileen tiro badan oo ka tirsan ciidamada gumaystaha maanta oo sabdi ah sida warbixintii ugu dambaysa ay soo daawaceen geesta kale guutada alkasam ayaa ku dhawaaqay in ay beegsadeen dad badan oo ka tirsan ciidamada gumaystaha israa'il ee ku sugnaa deegaanka joheer al dig ee bariga gobolka dhexe bartamaha marinka kasa iyagoo adeegsanaya habka gantaalada ridka ee garabka laga riday islamarkaasina halkaasi xasuuqba'an ayay u geysadeen bartilmaameedka ciidammada ayaa ku soo beegmaya xilli ay maanta ciidamada guutada alqasam ku dileen askar badan marinka kasa ka dagaalamaysay dhinaca kale weriyaha aljazeira ayaa soo sheegay in weerar ay israa'il ku qaaday guri ku yaalla magaalada Ay da itaron ee ku taalla bartamaha koonfurta lubnaan weriyaha ayaa sheegay in goor hore oo maanta ahi in diyaaradaha dagaalka isra'il ay duulaan ku qaadeen deegaankaasi oo u dhow marinka webiga litania ee koonfurta lubnaan waxayna sidoo kale beegsadeen magaalada yoron iyo guri ku yaalla magaaladaasi isla markaasina duqayntaasi dad ayaa waxyeelo aya ku noqday duqaynta israa'iil ayaa ku soo beegmaysa xilli ururka xisbullah oo ku dhawaaqay in uu weerar ku qaaday fariisimo ay ciidamada israa'il ku leeyihiin xadka koonfurta lubnaan halkaasina khasaare xoogan ayaa laga soo sheegaya dhinaca kale qoysaska maxaabiista israa'iil ee ku xihan marinka kasa ayaa fiidnimadii maanta oo sabdiy aha banaanbaxyo ka dhigay bartamaha magaalada tal afif iyagoo dalbanaya in wiilashooda la soo celiyo lana eryo ra'iisal wasaaraha dalkaasi mujrimka weyn in halkaasi laga bixiyo ayay ku bannaanbaxayaan warbaahinta israa'iil ayaa sheegtay in boqollaal qof oo ay ka qayb galeen dibadbaxa lagu dalbanayo in dowladdu ay soo dayso maxaabiista isla markaasina u is casilo ra-iisal wasaaraha dalkaasi bannaanbaxa cusub ayaa imaanaya iyadoo janaal laba iyo toban israa'iil laga soo xigtay sargaal uu sheegay in israa'iil ay ku jirto marxalad sugitaan ah oo ay ugu diyaargaroobayaan maalmaha go'aanka ee ku saabsan heshiis cusub isla markaasina laysweydaarsanayo maxaabiista hase ahaatee xamaas ayaa wacad waxa ay ku martay إن أيسن أقولانين هشيس كمل جرح وحيره ذين وإن لا صحيحة هشيس حبت جوجين أو أبدأ إسلام مركزنا محبيس تويدل اليهود هاي سو إن لا صديا أنا جنا أنت أن هينا وإن سيدينا أي يره ذين أرنت هسا أي واحد اللي هي أد أي واحد أكتر هي ما دام أي دون يان معلمة أو كلية in xabadda la joojiyo markii maxaabiistooda dhanka xamaas la soo deeyana waxa ay doonayaan in ay dagaalkii iyo qabti meesha ay ka bilaabaan xasuuqii taasina waa ay fahamsan yihiin ururka xamaas waxa ay rabaan in xabad joojin rasmi ah oo forefa ah la sameeyo islamarkaasina maxaabiista gebi ahaanba la soo deeyo ee yuhuudda gacanta ku hayso ayay hadta ku gorgortamayaan hase ahaatee israa'iil way macaatay meel kasta cadaadis ayaa kaga socdo sida hadda bannaanbaxyada aad arkaysaan hadda waxay rabaan in heshiis la gaaho maxaabiistana la isdhaafsado kase xanuun badan oo naxariisdarra ah ayaa ku dhacday gabadh soomaaliyeed oo uur leh kadib markii sideed rag ah oo manaxayaal ah ay kufsadeen gebadhaasi oo fool ahayd islamarkaasina markii ay kufsadeen kadib ayay gabadhii umushay hase ahaatee gebadhii iminka waa dirbijiif wayna waalatay haddana way dhashay cunug ayay haysataa qisada muna ayaan kaaga sheekaynayaa fadlan nagu soo biir oo sheergaray una duceey gabadhaasi si ay cadaalad u hesho loona soo qabto raggii kufsaday ayadoo xaamilo ah islamarkaasina fool ah sida barnaamijka ilintir lagu sheegay gabadhaani ayaa muuqaalkeeda halkaasi laga soo deeyey waxaa layidhi derbijiif ayay ahayd ayadoo xaamilo ah degmada yaakshid marba derbi ayay jiifa jirtay gabadhaani horay waa ay fiyoobeed laakiin waxaa laga yaabaa arrimo nin ah ama furin ah inay ku waalatay sacuudi carabiya ayay ka shaqaysan jirtay hase ahaatee gudaha magaalada muqdisho ayay timid marba derbi say u jiifanaysa iyadoo xaamilo ah siddeed rag ah ayaa kufsaday way jir dileen hadda maskaxda ayay ka waalatay markii laga yaabay iyadoo derbi jiif ah ayaa gabdho soomaaliyeed wadeen isbitaalkana geeyeen way dhashay oo hadda canug ayay haysataa laakiin gabadh soomaaliyeed ayaa kafaalo qaadday islamarkaasina sheegtay in ay xanaanaynayso hase ahaatee gabadhaani ayaa iminka ummadda soomaaliyeed ka codsatay in reerkeeda lala raadiyo isla markaasina lagu soo caawiyo in la daaweeye ayada gabadhaani ayaa jir dil xooggan ay u geysadeen ragga kufsanayay iyadoo xaamilo fool ah hadda arrinta way sii xanuun badan tahay gabadhaani way dhashay ayadoo madaxa ka xanuunsanaysa ayay cunugii haysaa mararka qaarna waxaa la leeyahay waa ay dilaysaa iyadoo xanuunsan xaamilo ah lasii kufsaday xaaladahaasoo dhan ayaa iskugu tagtay walaashayn allaha caafiye gabadha hadda gacanta ku haysa ayaa ka sheekaysay waxay tihi waxaan degganahay sinai habiinada qaar ayaan ku arki jiray iyadoo dirbiga jiiftooo xaamilo ah mararka qaar makaaxida ayaan ugu soo qaadi jiray raashiin oona keeni jiray dadka qaarkood ayaa a dhihi jiray gabadhaani waalan maxaad raashiinka ugu geynaysaa maad iska dhaaftid waxay dhihi jirtay gabadhaani waa bilo'aadan waana gabadh soomaaliyeed oo muslimad ah madaxana ka xanuunsanaysa xaamilo ah sidaas ayaa ugu gargaari jiray ayay tidhi gabadha hadda gacanta ku haysa islamarkaasina la tacaalaysa masaakiintaasi xanuunsan waxay tihi inta aan soo wadin ka hor dhisma halkaasi ku yaalla ayaa wiil uga baryay si ay u seexato meel laab ah ayay seexan jirtay ayay tidhi si ay uga badbaaddo bahallada iyo ragga manaxayaasha ah hase ahaatee dabankii ayay ku dhacday islamarkaasina habiin habiinnada ka mid ah rag badan oo ka kooban sideed nin ayaa gabadhii kufsaday ayagoo weliba kufsanaya ayaa laga eryey ayay tihi islamarkaasina loogu yimid khayladeedii hase ahaatee gabadhii oo xaamilo ah bilaheedana dhow yihiin ayay fayl saareen dhiig ayaa ka socday ayay tidhi islamarkiiba isbitaalka ayaa loola cararay gabadhiina way dhashay ayay tidhi raggiina way baxsadeen gabadhaani ayadoo foolanayso oo la leeyahay isbitaalka ayaa lagu geynayaa ayay leedahay berri ayaan dhalayaa ha layga tago maadaama madaxa ay ka xanuunsanayso gabadhii caawinaysay ee hadda codsanaysay in la caawiyo gabadhaasi ayaa isbitaalka iyo gebdho kala geeyey halkaas ayayna ku dhashay gabadha gacanta ku haysa gabadhaani xanuunsan ayaa waxa ay tidhi ilaa laba bilood ayaan ku arkayay derbiyaha reerkeedana markii la baafiyey qaar ayaa la helay hase ahaatee wiilkeeda ah ayaa hadda la helay wiilkaasi oo si uu hooyadiis u caawiyo ciidan u qortay islamarkaasina ciidanka qaranka ka mid ah ayay tidhi waxa uuna ka mid yahay wiilashii lagu soo tababaray dalkaasi eritreya sidoo kale waxa ay sheegtay habiin habiinnada ka mid ah dhalinyarada ciyaalgaraabiistaha ah in ay gabadhaasi dileen isla markaasina ay dhiig badan ka keeneen hadda gabadhaani waxa ay leedahay gabadhaani waxaa loo baahan yahay in la caawiyo isla markaasina waxa ay tihi cunugta yiriiska ay dhashay aniga ayaa naaskayga siiya oo koriyo ayadoo waalanna guriga ayay ii joogtaa oon hayaa haddii aan ilmaheeda u dhiibo waa ay dilaysaa waxay codsanaysaa caawin isla markaasina dhaktar xabeeb in loo geeyo gabadhaani dhaktar xabeeb markii uu arkayna waxa uu yidhi waxay u baahan tahay gabadhaani in dhiigga laga dhaqo mararka qaar carabi ayay ku hadlaysaa maadaama ay ka shaqaysan jirtay dalkaasi sacuudi carabiya waa muuqaal naxdin badan oo ku dhacday gabadhaani lagu magacaabo muna islamarkaasina sideed rag ah lagu kufsaday ayadoo dhimirka la hase ahaatee rag manaxayaal ah ayaa jooga gudaha magaalada muqdisho dhacdadaani ayaa noqonaysaa tii ugu foolka xumeed ee ka dhacday sanadahani gudaha magaalada muqdisho ugu dambayntii waxaa la helay gabadhaasi aabbaheed aabbaheed oo asigana cuuriyaan ahe isla markaasina xanuunsan aan waxba haysanin waxa uu yidhi gabadhaas adaan kugu ogahay waa gabadha hadda haysee laakiin gabadhaani waxa ay codsanaysaa in lala caawiyo gabadhaani xanuunsan ee dhibaatada xooggan loo geystay waxaana leenahay dowladda federaalk somaaliya iyo booliiska in gabadhaasi xaqeeda ay usoo dhiciyaan raggii kufsadana la soo raadiyo lasoo qabto qof madaxa ka xanuunsan haween ah islamarkaasina xaamilo ah inay sideed rag ah ku kufsadaan waa musiibooyinka ka jira gudaha magaalada muqdisho walaal u daceey gabadhaasi masaakiinta ah inuu alla caafiyo